guryahaadana laga dhisto dabaqyo laga dhisto oo dabaqyo laga taagto oo ganacsi laga samaysto adigana 10 sano ka hor hilibkaad iibinaysa ilaahay hesho soo socota maxaa dhigan karaa waxaa ku xisaabtantaa bish aan hadda aan joogo maxaan dhigan karaa ay samaysan waxa tacabka ay samaystaana in ay ragga sii geliyaan okay kala qaybi marka dhaqaalaha qaysa 40 saacadood wiigi waxa aad shaqaysidna meel aad ka bixisid iyo meel aad geysatooni ma taqaanid sababta taas keenayso ma ogtahay waxa aad shaqaysid waxaad ku soo tibacid bishii oo dhan baa ordaysay haddana waxba kama haysid assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi video cusub walaashin rumi channel oo inale albayt baytukum wal bint bintukum allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa habibuna afdal salatu wa salam ku soo janaalka haday tahay markii kugu horeysay oo soo booqanaysay waxa sharaf la kaaga codsanaynaa in aad gaarsiisid inta yar ay nooga dhiman 100,000 haddaad hore ila joogi jirtan aad iyo aad u maasantihiin marnaba inaga maarmo gabdhahayga ayaa tiino garbahayga ayaa tiino inaga maarmo video wuxuu si toos oo maanta ugu socdaa gabdhaha Soomaaliyeed kuwa waliba qurbaha jooga oo nasiibka u helay in ay ka يعني كبحان قاعد بين آدم كوا قربها جوجو وإلهي وجمعيني إنه إلهي وكاني وضن أي كشقيستان إنه إلهي كاني وضن أي دتك جوجو يجو أي سميهين إنه إلهي كاني وضن على يسينين أما على هوس مرنين أما شقاول بأيسا كشقين كرين أما يعني لقد جيا دمر وحوم التهين وحوم قبسن كرتان أو للي هاي دمر كا وحول بويا قبسن كران نينك رجميش أمره أيو مريكرا أدو إنتاس أو نصيب هلاي adagoo intaas oo chance helay sababta aad uga faa'iideysan weeday oo aad lacagtaada meel aad ku bixisay aad la adahay ee sababta aad u samaysan laadahay wax safety la yiraahdo ayaan maanta ku sheegaya horta sababta koowaad number 1 waa adiga laana waxa tahay qof aan cilmi badan aan lahayn waxa jiro markii aan ka raadno boqolkiiba 2 ayaa jirto dadka aan waxba soo baranin hadana safety-ga leh waana dadka inta badan miyiga ku soo kora hadii aad tahay qof miyi ku aqliyeystay oo miyi ku soo koray dadka magaalada ee waxba aan baran waad ka aqli badan tahay laanahu dadkaas waa dad ما شاء الله مسكحدودا waxay u shaqeysaa si aan caadihin wadaba laba mid ba adduunkan kaga badbaadi karta inaad maadi garanaysid oo aad maadi soo baratay iyo in aad diini soo baratay haddii labada isku darsatidna waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo u muhiimsan haddii aad waxba aad soo baranin waxa ogaataa حاجة سيفتين كاجا إنه نقولي هاي يعني لو إنه نقولي ضدك وحصاب برتي ضدك أو حصاب برنين مركي عن كريبة برسنتج جاس عن سوشيالي مركي عن كريبة عن نقالها عن سميسن وضدك أو حصاب برنين واي قفك مركوس وحبا صوب برنين فكردي سمجرتو ميلفوق وحبرشدو معهن إن أد ماركتي أد قلن قالتي أو وحقرقرتي ماي وحبرشدو وحين نقول كرتا farsamo gacan baa soo baratay kabaa sida loo soo tala baratay dharka sida loo tala baratay guryaha sida loo dhisaad baratay dhulka sida wax looga soo saaraad baratay dad baa moodaya hadii la yiraahdo waxbarasho qalin iyo buug kaliya inay tahay waxbarashada qalinka iyo buugga waa muhiim laakiin waxbarasho waxa la dhihi karaa qof walba oo wax soo saar leh yani qof walba oo naftiisa ku dayay inuu wax soo saaro uu ka dhaqaale badan yahay qofka aan baranin wax soo saarka ama farsamada gacanta aan baranin haddaba waxa jiro dumarka marka aan leeyahay dumarka xoog saarayo waxa rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inaan ku dhiirigeliyo ama ay isku daydaan xagga dhaqaalaha inay yeeshaan for example hadda ku soo qabanaya dabaqyada ugu dhaadheer ee Soomaaliya ku yaala dabaq ay gabar leedahay waa hal ama labo inta kale waxa iska leh waa rag baa leh mid walba waxa lagu leeyahay hebel baa isle hebel baa iskale hebel baa iskale dhaxalka yaa u qoray ninka kaliya inuu dhaxal sameesto isa gabadhu ay sameeysan hanti waayo waxa naga dhaadhacsan waxa weeyaan dumarkii Soomaaliyeed inaysan wax tacab ay sameeysan waxa tacabka ay sameystaan in ay rag sii geliyaan okay kala qaybi marka dhaqaalaha kala qaybi waxa u kala qaybisaa in aad sadaqaysatid in aad dadka aad jeceshay ay siisid in adiga aad isku aad isgelisid adiga marka kule adigu isgeli ma aha maanta dhan dhar qurxoon gado maanta kan makeup gado maanta dhan kan gado no wax muuqda sameeyso laana waxa laga yaabaa birtu maanta saata inaad biri ahaaneen baa laga yaabaa waxa marka ku xisaabtantaa in aad fiirisaan rag Soomaaliyeed qaar badan oo ka faa'iideysta jiro maalgashi ba sameysteen bangiyada waaweyn Soomaaliyeed baa iskale baqaarada niman Soomaaliyeed baa wada fadhiya maxaan ku raahdaa dumarka xagaan u badanahay anaga yaan gadaynaa dhar shiid baan gadaynaa caanaan gadaynaa hilib baan gadaynaa sababta taas keenta mataqaana laana dumarka Soomaaliyeed kuma xisaabtamaan wax meel dhigta
waxa aan ku xisaabtanaa oo keliya inaan cunno maanta cun بريتو إله بان لينا ما تعون بري إله بان لينا نوال بوجه إن إلهي وجوجو إلهي إن وجرو أو إلهي عن لينا إرساق دين إلهي وكفالة قاضي لكن مسكح دان يرتع يقصارا وإن تكجف إذا ستا جانس كإلهي كسيجي إن كجف إذا ستا وحاوسنا نقولي أما كجبدها قربها جوجا أو لعقتها هيستا هدان لعقتها كفن قرينيا أما رقصينيا أما ضد كلان أوبهنسينيا قريو دينا يجينا إكباب أسيين مدبا مركوشيا الماء يربع شوالله قربها جوجتا ilmahan بريتو way kula xisaabtamanaya inta horta sheekadan u galin waxa jirto youtuberska sheeka ayaan dhawid soo gaartay oo maxaan ku raahdaa idaacadaha Mareykanka ee meelahaas laga sii daayay waxa jiray youtubers waxa jiray caruurtooda social media soo dhigay waartan gaalada 10 baan dhalay 11 baan dhalay 8 baan dhalay 7 baan dhalay aad u soo dhigi jireen ilmahooda ilmihii baa markay waaweynaadeen waxay fiiriyeen baalay dadkan ilmaha waa ilmo wax bartay dhaqaalaha ka soo galayay fiidiyoyaashii laga sameeyay markay dhaqaalihii ay fiiriyeen ee calculator qaateen dhaqaalihii waxa u soo baxay dhaqaale dhowr yani milyamaad oo lacag ah in ay fiidiyoyaasha sameeyeen ay waaridkood ku sameeyeen haddana waaridkood waxba aysan lacagta ka haynin ilmihii maxay sameeyeen ilmihii maxkamad bay tageen waaridkood maxkamadii ayay ku dacwiyeen iyagoo leh waaridkeen intaasoo lacag ay nagu dul sameeyeen lacagtiina annaga waxa ay naga siiyeen ma jirto hadda waa ilmihii lasoo koriyey ee intaa lasoo lekaysiiyey oo bil walba yani mar walbaba ee fasaxa galaan vacationada la geyn jiray ee intaa banaanka cuntada laga siin jiray oo intaasoo qarash la geliyay haddana waxay ku doodeen u qabsadeen looyaro waaridkood in ay isticmaaleen lacaga badanna ay ku qaateen taa maxaa marka ka leeyahay yani maxaa usoo qaatay sheekadaas sheekada waxa u soo qaatay weeyaan ilmaha wadamada ku dhalanay inta badan waa ilmo caqli badan weeyaan hadda ka hor cunug yar oo Soomaaliya la sheekaystay wuxuu yiri wiligeen buu yiri hooyadeen vacation ma geen buu yiri hadda markaan weynaado aan qaangaar noqday buu yiri vacation waa aadaa buu yiri xagaan aadaa ingiriiskan aadaa xagaan aadaa xagaan aan hadda waan shaqaystaa buu yiri hooyada intaas oo sano wiligeed vacation ma geen xagee bay geysay lacagteeni buu yiri aan qaadan jirnay ee hooyadeen ugu qaadan jirtay ilmaha marka waxaad ogaataan in us asxaan adiga ku sameeynayna ilmaha wadamadan ku dhasha waa ilmo xisaabta la baro waa ilmo marka ay yar yihiin maskaxda laga soo baro laga soo dhiso oo la baro in waxa la gashto iyaga laga soo saarsado okay cunug walba waxa isaga aad gashata ka soo saaraysaa cunugaaga hadhow kuma dhahay hooyaday kaba qaali ii gadi jirtay hooyaday maalmo McDonald's bay geyn jirtay hooyaday KFC bay geyn jirtay hooyaday maxaan ku raada kuma oranayo laakiin ilmahaaga labada shay uu hadhow markuu weynaado uu kugu mahadnaqayo waxa weeyaan tarbiyadiisa marka aad saxday safetykiisana aad tiraahdo hooyo intaan safetykaaga weeyaan lacagtaadii ku soo dhici jirtay ayaan safetykaaga sameeyay waa kaasa waxaan marka dib ugu laabanaya marka hooyooyinka qurbaha jooga walaal macaanto lacagaha aad ku ciyaaraysaan ama lacagaha aad rag siinaysaan ama lacagaha aad maxaan ku raada Afrika inta tagtaan rag ku soo guursanaysaan dhulka aad joogtaanba wallahi rag waa ka helaysaan maxaa la yiri man sharafa nafsuhu fa huwa sharif hadaad si walba aad lacagtaada aad qof kale aad ugu bixisid adoo raxmad u muujinayo adoo naxariis u muujinayo adoo isdhahay soo dhaweyso adoo isdhahay tan ku bahadil adoo dhahay ninka hor ninkan ku jibi adoo waxa soo dhan adoo oranin ayaa waxa samaysan kartaa ayaad waxa ka keensan kartaa ninkan ka keensan kartaa haduu isaga uu ku rabo noloshan mar walba waxa la isku bays gareeyaa qofkan adiga ma ku rabo qofkan adiga maxaan ku qof ku baahan ma yahay inta u baahanta in leeg ku baahan yahay yeesadee tahay adoon waxba siinin ayaa qofkan maaragtay aqligaaga iyo wanaagaaga ayaad maaragtay isaga ku soo dhaweysanayo gacmo waxa la yiri wada jirba wax ku qabtaan laakiin hadaa tiraa maanta dhan aan la saarnaanaya maanta dhan aan waxaynaya maanta dhan aan fikriye maanta dhan ninkii wacay maanta dhan waxaynaya dhaqaalahaagi ma noqonayso qof fikirta ma noqonaysid waxa marka kugula talinaya tartiib meel fariisto buug iyo qalin qaado weegi meeqa saacadood ayaan shaqeeyaa dheh bishii meeqa isoo gasha dheh bishii waxaa isoo gasha intaasoo kunbaa isoo gasha intaan carruurta iga soo gashaa intaan waan shaqaystaa intaana waa inta dowladda igu caawiso walaal macaanta calculator u qaado inta aad isticmaashid oo guriga iyo kirada iyo biyaha intaa ku baxa maahane inta kale waxa u samaysataa banki safety u samayso safety u samayso wadamadan qurbaha aan joogno nin walba wuu furan karaa banki safe ah ilmahaaga waa u furi kartaa banki safe ah u furi kartaa oo adigu waxba aad kala soo bixi karin ilaa iyo 18 ee gaaraan wax aad iyaga hadhow ay kala soo bixi karaan haddii aad wax u baahatana aad uga soo bixin kartid waxa maaragtay aad sababta keeni kartid lacagtan u baahan tahay
okay laakiinse gabdhaheenii soomaaliyeed dhibaatada jirto waxa aan ka fakeraynaa make upkeenii maxaan ku rahdaa inaan timaha gees ka banayno inaan sirwaal xirano inaan cidya gashano inaan ilmaheenii KFC geyno gaari qaadano qaaliya aan dhahno wow nolosha maanta iigu xisan tahay nolosha maanta iigu qurux badan tahay nolosha maanta kan iwa qofka bini aadamka waxa uu jecel yahay inuu samaysto waa ay wanaagsan tahay laakiin waxaa samaysaa adigoo waxa aad jeceshahay samaysanaya oo waxa adiga aad ka heshay ama nafsadaadu ay ku faraxsan tahay samaysanayo ayaa waxaa samaysan kartaa ilmahaagana aad siiftan u diyaarsan kartaa ha ku xisaabtamin bisha soo socota maxaan dhigan karaa waxaa ku xisaabtantaa bisha hadda aan joogo maxaan dhigan karaa maxaa ii hari karaa maxaan ka faa'iidi karaa dhibaatadii hore soo martay maxaan iskaga dhaqi karaa haddii maalin walba dhibaataa u joogtid maalin walba aad qaxar u joogtid maalin walba u joogtid maxaan ku idhahdaa nolol hore oo aad soo dhaaftay inaad maanta oo dhan aad dib ugu noqotid inaad maanta dhan shalaysid inaad maanta dhan tiraahdid hay oo 20 qof ay kaa hormaraan adna meeshaadii aad taagnaatid never waxba kuma hagaagayaan waa midaan kusoo gabagabaynayo gabadhu waa in ay ku fakartaa waxa ka socda ee wadankii waa inay dhiirigelin ku noqdaan dhismaha waa inuu dhiirigelin ku noqdaa maxaan ku rahdaa dadka maalgashiga ay sameynayaan waa inuu dhiirigelin ku noqdaa horumarka la sameynayo oo maxaan ku rahdaa ay raggu sameynayaan waa inay dhiirigelin noo noqdaan waa inaan fiirino wallahi shirkad weyn oo guryo dhista ama shirkad weyn oo beeraha maxaa tacabkooda soo bandhigta ama shirkad weyn oo maxaan ku rahdaa ganacsi kale ah oo gabadha ay hogaaminaysa ma arkaysa haddaa aragtidna waa yartahay waa 1 iyo 2 raggi baa intii saa u haysta waayo lacagta adiga lagaa qaaday ayaa waxa lagu maxaan ku rahdaa investment lagu samaystay adiga lagaa qaaday meel kale la gashtay sababta marka taas maxay ku dhacaysaa waxa weeyaan qalbigaaga oo naxariis badan iyo waxay taas ku dhacaysaa adiga oo aan u jeedin mustaqbal hore u socda marka adiga oo hilib iibinaya caano iibinaya banaanka yaanyo la fadhiya taadan laga dhisto dabaqyo laga dhisto oo dabaqyo laga taagto oo ganacsi laga samaysto adigana 10 sano ka hor hilibkaad iibinaysa ilaa hadda iibinaya 10 sano ka hor qaadka iibinaysa ilaa hadda iibinaysa 10 sano ka hor yaanyada iibinaysa oo miiska yarka ahaa iyo maxaan ku raadaya xijaabka caanaha miiran ahaa ayaad weli dul fadhidaa caligii shalay ku ag maraayana wuxuu hortaada wuxuu ka waa inaad ka qaadaa marka dhiirigelin waa inaad ka qaadaa waxyaalahaas kale wabalaashu ruumiyo ina leh inta fiidiyoo kale oo ka qiimo badan oo kulmi doona waxaan iga tagayaa nabadiino assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu